ya sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo abwaanka oo aan leeyahay soo dhawow oo magaaladaadi ku soo dhawow bulshadaadi ku soo dhawow waxaan rabaa saaxiibkay Mr. Jaqaaq buu la baxay waayatan isagana inaan u mahadceliyo inta kadib runtii waxa weeye magaalada Laascaanood halgandheer kadib caawa waxa weeye xurriyadda ay ku seexanayso aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa marka koowaad marka labaad waxaan rabaa inaan magaaladan waa magaaladaadii abwaan ku soo dhawow waa xaruntii dhaqanka haddii dhaqankiina waa tahay maadaama hal abuur aad leedahay abwaanna aad tahay ku soo dhawow baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad magaaladu waa magaaladaadii bulshaduna waa bulshadaadii waana ku sugaynaya soo dhawow runtii intaa kadib magaaladu markii u horreysay oo qardho ee Laascaanood halganku ka bilowday bulshadu markay soo barakacday bulshadii reer Laascaanood qardho waxaan ku soo dhaweynay gacmo furan albaabadii baan u furnay dib u dejin baan u samaynay wixii markii tabartayada aan tari karnayna waanu tarnay halgankii intaas ka maamul ahaan baan kaga qayb qaadanay wixii kale oo taageerad ka warqabkoodii iyo dhaqaaleyntoodii iyo waxa weeye ka warhayntoodiina door weyn bay dawladda hoose ay ka qaadatay sidoo kale tan bulshaduna gurmadkii kale ee hadii ahaan lahayd dhiig loo shubo iyo hadii ahaan lahayd saad la ururiyo iyo hadii anagu hadaanu reer qardhoodnahay qof kasta oo halgankii Laascaanood ka qayb qaatay annaga waa noo qiimeysan yahay qof kasta oo halgankii Laascaanood waa noo qiimeysan yahay ama Laascaano ha u dhasho ama gobol kale ha u dhasho oo gobolada daarooda qof kasta waa noo qiimeysan yahay waxaanu ku soo dhaweynaynaa xafladdan oo aanu soo maamuusnay oo qardho noogu yimi oo na soo booqday abwaan Faarax Cali Nuur oo halganka ka qaatay qayb wanaagsan wuxuu ku kiciyey carabkiisa dhulbaante carabkiisu ku kiciyey inuu ay dagaalamaanin oo iska dhiciyaanin cadowga ama ay midoobaanin ama ay iska daayaanin Soomaalila ragga laalushka qaadanaya abwaanka mujaahidka baanu ku meerinay naga gudoon masuul oo magaalada dhaqanka mudan oo ku soo dhawow abwaanka waxaan leenahay abwaan ku soo dhawow magaalada qardho ee boqortooyada soomaaliyeed abwaan Faarax wuxuu ka mid ahaa abwaanada soomaaliyeed gaar ahaan halganka Laascaanood qofba meel buu halganka kaga jiray asagu wuxuu kaga jiray qaybta suugaanta markii qolada idoorku ku soo dhagaan ay ku soo dhagaan qof haldoora sida ama garaad ku soo dhagaan ama qof taliyaha ay ku soo dhagaan buu suugaan ugu jawaabi jiray marka abwaan waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada qardho gabayadaada waa dhagaysanaynaa iyo aad noo wadid waa halganka kaga hadli doontid ma dhimaan magacii soomaali murunbaan dhibaatada ka bixinagu ma adoobatay magaynagu dul horaa mardhow muule noo shubiye mandeeq mardhow bay ku curaan laba maataanode oo magaasha loo qaadinoo meel walbaaba doos jigjigiyo magaalada barbaraama se boosaaso muqdishiyo hargeysiyo ilaa marinka din sore markaa magaalada muqdisho ku daray sababtoo ah magaalada hargeysa ka wada sababtoo ah waa dhul soomaaliyeed sida caadiga
مقدش دقجيقي مقالة بربرا ما سيبوساسو عن كلوها لكن هذه هذه يقنا عن رقوف رحصانة هاي أمال يعباح يفاضمو قبله كقيب قاتي وقرح دقر دوريقي جري وضات كدقالا كورون جري واقي دمقيي هبين يمانين عسيحان عروتو دي كتغي أبوان أمينو دقر قبله هودن آدي آدبان معركة وشو دوين يا شغل آدقي قبتين وواه وحلو بهن يهي مركو ولا ليال وأكوف رحصانة هاي Dulbahan todala day yo dega nunahai. Dulbahan todala day yo dega nunahai. Dumi idaro Ismailu dirana. Dumi idaro Ismailu dirana. Wardawrka guriyad dhexjoog tamakala da. مرينا يا بقرطية هذه اللي تلمامو قرنه إلى أن جه هذا بقرطية هذا ما كلا صعنا عندنا جار وما هي ذا نبى بقرطية من بوا حال لقى شيء إن حمر تجي حشوم الله ابن حلو يا إن حاتش بنا مكان قف قصوي ما داشنا بقرطية ذو قاتا قرنه وضيحة وبحضارات مركز هل كان كلا صعنا ذو حي واحد لف دبر بقرطويه دعاد ما ينهاين سنتك سيان عادي هين أيه يقام مغتيه هالجن كسول حتى يتعي سياسي حبضوا صباح دياي بلابطاي ماشي قاعد اللقى صورهرو عن طب يصير سداو حياه تقرده يبيه أي صورهر تيجان عصت هذا بقرطويه ده قرد شوكته حبضوا مركز بلابطاي نكي رصاص تيوه رسول الله سبحانه الله قد قال الله ما يكين يوحوها سياسي كسو كيدا قرنو أسد ديانو بغور كيري وحي تقسى إسر تيوحا صلفردي وح مقاردن وين القرنو أي تهي وأنا لو ذو جايسير بيتك تي هذا الكبغر كان والغات.